ciyaartii ka dhacday dalka Itoobiya maalintii shalay ahayd ee u dhaxeysay xulka waddankeena Soomaaliya iyo xulka South Sudan ee daayirta Soomaaliya ayaa waxay u soo hoyeen guul taariikhi ah oo Soomaaliya kubadda cagta hore aan u sameyn. Dhiirigelinta iyo hambalyeynta loo dirayo xulka daayirta waddankeena Soomaaliya ayaa ku arkaysa meel waliba, gaar ahaan baraha bulshada oo si aad ah looga hadalhayo guusha ay soo hoyeen daayirta qaranka. Haddaba magaalada London ayaa waxaa kula kulmay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee qaranka hore ugu soo ciyaaray iyo weliba kuwa ka soo shaqeeya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, iyo dhammaantood waxay muujiyeen farxadda ay u soo hoyeen ciyaartoyda qaranka dalkeena Soomaaliya. Gaar ahaan waxay hambalyeyn u direen tababaraha xulka kubadda cagta ee daayirta ciyaartoydii shalayto, waxayna sheegay in sida wanaagsan oo guusha u soo hooyay tababaraha, waxayna ugu hambalyeeyeen guushaasi oo qaranka u soo hooyay. Ciyaartoydii dhalinyaradii yaraa oo hoggaaminayay macalin Nuur Amiin, waxaan leeyahay iyo guddoomiye Cali Shiino ku meel gaar ah, hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo iga daawanayaan, waxaan leeyahay guul iyo guul. Waa guul muddo la sugayay, waxaan leenahay waa bilaabatay meesha hawo sii socoto, waana ku mahadsantay sharafta magaceena kor loo qaaday calankeena. Waa maasa Soomaali guul insha allah. Koobkaas u bilaawda waaye, hadda kadib dad koob barti aan nahay, markay aan kala yareynin ilmahan ha laysku hayo. Wax alla waxaa ugu baahan tahay dibadaha soo waco Nuur adaa meesha mas-uul ka ah. Ku faraxsannahay magacii Soomaali kor baa u qaateen, ilaahayna waxaan ka baryaa cisiga ummadda cisiisan, ilaahay cisigiina kor u qaado insha allah. Mar labaad boorka in laga qaaday taariikhda Soomaaliya ee koob ay hanato ee ciyaar guul ay maanta aan ka gaarnay wax la koobi kara ma aha, shucuurteena lama qiyaasi karo. Waxaan idin leenahay hor u socda guushaan ay noqon midii koowaad ee inoo noqoto mid kasta mid midayso kulubta shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa wada arkaysaan meel kasta farxadda, marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqi iyo bashbash macalinka Nuur Amiin, guddoomiyihii magacaabay Cali Shiino. Runtii adigana abaal weynan kuu haynaa, kuma iloobin haddii aan nahay qurba joogta ku dhaqan UK. Hambalyaan ni leeyahay, maanta new chapter aan noo bilowday, meeshiina kasii qaada, meeshiina kasii socda, insha allah guulal badan oo soo socdaan. Dibadna waan i taageersanaane dalkana sidoo kale. Waxay ahaayeen niman aad u malayso inay sanooyin isla joogeen. Marka waxaan rabnaa wasaaradda isboortiga iyo dowladda waxaan ka codsanayaa ilmahaas in la hayo oo gacanta lagu hayo oo la sii deynin. Maanta waxay noo tahay maalin weyn ah oon lasoo koobi karin. Kowdi luulyi ayay noola dhigmataa. Marka maalin aan qaadnay koobka adduunka ayay noogu dhigmataa ciyaartii aan maanta dheelnay. Waxaan wasaaradda isboortiga usoo jeedinayaa, waddanka waa joogaan macalimiin, wax jooga ciyaartooy. Waddanka waa in la macalimiinta joogto la geliyaa shaqo. Macalimiin badanaa joogto waddanka. Laba sano ka hor waatii, saddex sano ka hor aan soo galnay finaal ciyaartan midaan oo kale ahayd. Waxaan kula talinayaa inaad macalimiinta waddanka joogtaan aad gelisiin dhaqaalihiina. Waad aragteen Nuur hadda wuxuu keenay sharaftii ugu weyneed. عبد الرشيد محمد نور عبد الرشيد، يونيفرسال تي في، لندن.